halkan waa deegaanka geedeeb loo dhanka waqooyi ka dhaca magaalada Hargeysa caasimadda geyiga Soomaaliland isla markaana masaafo aan u jiray inaan ka yareen 23 kiiloomitir waa deegaan kooban oo hodan ku ah biyaha la yarkeysadoo kale khudaarta noocyadeeda kala duwan oo beero tiro badan oo halkan ku yaala dalagyada laga soo gooya dib loogu iibgeeyo magaalooyin badan oo ka mid ah Soomaaliland marka laga yimaado wax soo saarka dhanka biyaha oo ijina tiro badan oo halkan yaala ay yihiin kuwa waraabiya qaybo badan oo shacbiga ku dhaqan magaalada Hargeysa waxaan usaaka mar kale saaxiib dowla noqday helidda goobo caafimaad oo markii ugu horreysay taariikhda deegaanka laga hirgeliyey si dib loogula tacaalo xaaladooda caafimaad dadka fulinaya soo saaridda adeegyada kala duwan ee shacbigeen badan oo ka mid u ayeen kuwaasoo ku sugan Hargeysa iyo magaalooyin ka mid ah Soomaaliland xilli hore oo saaka iyo waxaa halkan soo gaadhay wafdi balaadhan oo horkacayo wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliland Dr. Xasan Ismaaciil Yuusuf isla markaana qayb ka ahaayeen wasiirka horumarinta biyaha Salamaan Yuusuf Cali Koore wasiirka wasaaradda shaqagelinta arrimaha bulshada ee qoyska Soomaaliland Warwahinde Jaamac Xirsi Gaani maryaha guud ee wakaaladda biyaha Hargeysa Maxamed Cali Daarood iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Muroodajje ay weliyaan mas-uuliyiin tiro badan oo isugu jira maamulka heer gobol iyo heer degmo siyaasi rasmi ugu ifafuhan xaruntan caafimaad oo hirgelisay wakaaladda biyaha magaalada Hargeysa kormeerka guud iyo indhaydeynta ay ku soo mareen qaybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay isla xaruntan caafimaad ee geedeble oo koreen buu halka ka hadlay isla markaana sharaxaad dheer ka bixiyay ahamiyadda gaalanada ee goobtan caafimaad u leedahay shacbiga ku dhaqan deegaankan injineer Axmed Cali Dable oo ka mid ah injineerada wakaaladda biyaha Hargeysa isla markaana si dhow ula soo hirgelinta xarunta wakaaladdu dhistay gudoomiyaha degmada Dar es Salaam isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Muroodajje Dr. Maxamed Axmed Xirgey ee gaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka sidoo kale Jaamac Xaaji Axmed gudoomiyaha gobolka Muroodajje waxaanay dhammaantood hoosta ka xariiqeen isla markaana si weyn u bogaadiyeen maryaha guud ee wakaaladda biyaha Hargeysa Maxamed Cali Daarood oo isagu lahaa fikirkiisa sidoo kale hirgelinta qorshaha dhowr iyo labaatanka sanadood waa markii ugu horreysay goob caafimaad runtii laga sameeyo aad iyo aad baad muxuu ahaa nasiib oo siir ugu yeelatay iyadii gaasimaha guba runtii waa meel halbowlaa oo ah meeshii muxuu ahaay ummada dhane muxuu ahaay milyankii oo xogaagii abii uga yimaada runtii waa meel u baahneed caafimaad ee runtii waxa maanta aad iyo aad uga amaanan maareeyaha wakaaladda biyaha oo nasiib u yeeshay inuu dhiso MCHK ugu horeeyay ee Geedeeble maantana uu idinka idinku wareejin doono insha Allah hadii la haydo ina wasaaradda horumarinta caafimaadka ay si toos ah ula wareegto dhismahan quruxda badan ee ay hirgelisay wakaaladda biyaha Hargeysa. Marka ugu horeysa aad baan ugu mahadnaqaynaa wakaaladda biyaha Hargeysa qaybta wax ku oolka ah ee ay ka qaadatay hawlihii caafimaadka aanu igmanayn. Sidaasi ayay tahay in loo wada shaqeeyo oo caafimaadka ma aha wasaaradda caafimaadka oo qura inay ka shaqeyse health in all policies wax la yiraahdo jira wasaaradaha dawladda oo dhan mid waliba halkii kaga beegan inay ka qaadato weeyeen ee horumarintooda caafimaadkuna wuxuu ka mid yahay arrimaha halbowlayaasha ah runtii ee adeegga bulshada waana hawlaha uu inoo igmaday madaxweynaheena qaranku inaynu fulino aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa dhammaantiin waa hawl muhiim ah. Dhankiisa waxa isaguna halka ka hadlay Maxamed Cali Daarood maryaha guud ee wakaaladda biyaha Hargeysa isaguna si qoto dheer u dul istaagay doorka ala hilmaami karin ee caafimaadinta shacbiga ku dhaqan deegaankan ay ka ciyaari karto goobtan iyo fududeynta adeegyada la xidhiidha dhanka caafimaadka isaguna mar kale hoosta ka xariiqay inay diyaar la yihiin hirgelinta goobo muhiima oo la tilmaamay inay u baahan tahay goobtan in lagu sii kordhiyo oo uu mar kale damaanad qaaday in wakaaladdu hirgelin doonto. Wakaaladda biyuhu runtii dawaaciddii deegaanka wax ka soo saaraysa waana meeshii Hargeysa waraabinaysa inkastoo aan Hargeysa wali biyahooda gaarsiin laakiin resourceskii degmada ugu badnaa wuxuu tagaa magaalada Hargeysa marka waajib ay noqonaysaa in marka ugu horeysa horta cidda ugu horeysa u furnaa shaqaalaha Geedeeble waa wakaaladda shaqaalaha rasmiga ka jooga halka waa 18 qof inta ay faamiliyadoodii iyo ehelka kale meesha joogaaba tiro ma laha runtii dhibaatooyin badan oo xagga caafimaadkiina way ka soo gaaraan shaqada intay ku jiraan oo shaqada waa shaqada mashiinada culus iyo maxaa sawaxanka qeylada joogtada dhibta faraha badan la leh anaku fikirkayaga oo aanba ujeedada ka dambeysa waxa xanaanada inay mustaqbalka isku bedesho dhaqtar dhaqtarkaas oo laga helo marka adeegyada caafimaadka oo dhameystiran oo ninka shaqaale 24 saac shaqeynaya halkan marka gacanta go'do ama mashiinka accident ka soo gaaro deynta Hargeysa lagu la sii socdo oo dhig baxaya ma naftu ka baxaysa marka waa in la helo dhaqtar u gaar ah oo halkan jooga oo meeshan hadii la doonayo Hargeysa inay waraabiso dadka joogaana waa noqdaan dad la daryeelo laga warhayo caafimaadkooda iyo noloshooda iyo faamiliyadooda laga warhayaa
marka aad baan runtii ugu faraxsanahay maanta wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland inay si degdeg ah u dhameystirtay dhammaan wixii ay u baahnaayeen xanaanadan dhinac walba haday dawooyinkii qalabkii ilaa furniture-kii la dhigay miisaskii kuraasdii la dhigay shaqaalihii ambulance-kii wixii oo dhan inay dhameystirtay runtii arrinkan waxa sii caawinaya aan wasiirka iyagaasimihiisa runtii ah dad fiilkii caafimaadka kariim ee wakaaladda biyo waxay ballan qaadaysaa inay deerkiina sameeyso qolalka store-ka uu sheegayo iyo meel shaqaaluhu galaanba inay fuliso laba bilood soo socda insha Allah dankooda waxay guna halka hadalka isaga daba maray wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha ee Soomaaliland Salaban Yuusuf Cali Kore wasiirka wasaaradda shaqo gelinta arrimaha bulshada iyo qoyska ee Soomaaliland Ruuhinde Jaama Xirsi Gaani iyo sidoo kale wasiirka horumarinta caafimaadka ee Soomaaliland Dr. Xasan Ismaaciil waxaana dhamaantood bogaadiyeen maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa sidoo kale saraakiisha wakaaladda ee u baahday hirgelinta qorshahan ku aadan xarunta caafimaad ee u baahay u qabeen shacabiga ku dhaqan deegaanka tii waxa sharaf iyo karaamo mudan in maareeyaha biyaha muradi jeex ama biyaha Hargeysa in oo aan oran karo waxay Soomaalidu ku mahmahda Ilaahay ninku xoolo la maago dadkeedu siiya in muradi jeex maareeyahaadu aad iyo aad baan uga mahad celinaya degmada Geed Deeblina waxaan leeyahay nasiib aad leedihiin hadii uu maareeyo Maxamed uu idin qabtay majaraha iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan goobjo ka noqdo wax qabadkan ballaaran ee aanu qaybta ka nahay runtii maareeyahaana waxaan leeyahay wax badan baa la geeyaa iyo hanti badan oo ay leedahay deegaankaniba Hargeysa la geeyaa in dadka wax lagu soo celiyo aad waliba sii wado aad iyo aad baan kugu amaanayaa waana ku faraxsanahay in maanta ambulance-ka taagan Geed Deeblina leedahay waxa weeye waxa laala wixii kale ee caafimaad ee u baahatay xaruntaasi waa la barbar taagiray muslimiinta aad u roobaan daqayeenay inay nabadgelyadkoodii iyo cadeeyeen waxaan aad mar labaad ugu mahad taqayaa maareeyaha oo isna ballan qaaday wixii naga dhiman halkan maybe inay laba bilood saddex bilood kadib ay inta ka balaartaba waxaan inta kadib wasiirka caafimaadka Soomaaliland uu ku reejiyay gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex iyo gudoomiyaha degmada Dar es Salaam furaha gaariga ambulance-ka ee xarunta caafimaad ee wasaaradda caafimaadku ugu talagashay inay kala qayb gasho waxaana inta kadib ay ka qayb galeen mas'uuliyiintu xarumaha sharafeed halkan lagu diyaariyay oo qayb ka ah wanqalka isla xaruntan iyagoona kormeerku inay deena ku soo maray goobaha biyo soo saarka ilaa hadda shaqeeya wakaaladda gacanta ku haysay sidoo kale goobaha xilligan shaqadoodu ay soconaysay qayb ka mashruuca biyo balaaminta caasimada Hargeysa oo dhismayaashoodu xilligan gabagaba ku dhowyeen Faisal Maxamed Aadan Faisal FIFA TV Sonari Cable Hargeysa